السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كسو دوادا برنامجكeenii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay marxaladihii hayaanka halganka Soomaali galbeed ogaadeynaya uu soo maray iyo qaybtii saddexaad. qaybtii koowaad iyo labaad waxaad ku soo dhagaysateen Imaam Axmed Ibraahim Gurey iyo dagaaladii dhulka xabashida uu ku furtay, waxayna qaybtii labaad ee ugu dambeysay inoo maraysay dhimashadii Imaam Axmed Gurey iyo kadib markii lagu soo laabtay magaalada Harar. kadib markii uu geeriyooday Allah u naxariistay Imaam Axmed Gurey sanadu markay ahayd 1543 miilaadiga, waxaa taladii muslimiinta la wareegay Imaam Nuur ibn Mujaahid oo sidaad qaybtii labaad ku soo dhagaysateenba Imaam Axmed Gurey uu abti u ahaa. Imaam Nuur wuxuu iska caabin kala hortagay boqortooyadii xabashida oo garab ka helayay Boortaqiiska. Imaamku wuxuu soo celiyay dhulkii laga furtay qaybo ka mid ah, waxaana loo aqoonsaday inuu Imaam Nuur ahaa marka laga soo tago Axmed Gurey ninkii labaad ee furashada Al-Faatix Athani. hase ahaatee wuxuu markii dambe awoodiisii dhaafin waayay magaalada Harar oo ahayd caasimadii muslimiinta ee xilliga. kadib markii weerarada ka imaanaya axmaarada iyo Boortaqiisku ku bateen magaalada Harar, Imaam Nuur wuxuu magaalada u sameeyay dayr aad u weyn, magaalada dhanna ku xeeran, iyo hal albaaba oo laga soo galo, wuxuuna darbigaasi dhisnaa ilaa xilli dhow. sanadku markuu ahaa 1559 miilaadiga, Imaam Nuur waxaa dilay boqorkii xabashida ee xilliga. أشهد أن لا إله إلا الله. magaalada Harar oo sidoo kale loo yaqaano magaalada dadka waxaa la aasaasay qarnigii 10aad ee miilaadiga. caasimadda Ethiopia ee Addis Ababa waxay u jirtaa 525 kilomitir. magaalo xeebeedyada Berbera iyo Saylacna waxaa lagu qiyaasaa inay u jirto 360 kilomitir. sanadku markuu ahaa 1521 miilaadiga ayaa Suldaan Abubakar oo ka mid ahaa salaadiintii imaaradii Saylac ka dhisneed ee Cadal ka dhigay caasimadda imaarada, isaga oo ka soo raray Saylac oo horay u ahayd caasimadda imaarada. kadib magaalada Harar waxay noqotay caasimadda muslimiinta geeska Afrika. Harar waxaa soo maray in ka badan 71 amiir oo muslimiin ah inta u dhaxaysa 1521 ilaa 1886 miilaadiga. kadib magaaladu waxay noqotay magaalo soo saarta culimada geeska Afrika ilaa ay u noqotay guud ahaan muslimiinta magaalada afraad ee Islaamka marka laga yimaado Maka, Madiina iyo Qudus oo ah saddexda magaalo ee barakaysan. taasina waa sababta uu Amiir Nuur gidaarka ugu sameeyay si aynan u soo galin kiristaanka xabashida ee duulimaadka ku ahaa magaalada iyo muslimiintii ku nooleed. kadib markii uu dhintay Amiir Nuur 1559 miilaadiga, waxaa aad hoos ugu dhacay awoodii muslimiinta. kadibna magaalada Harar waxay wajahday weeraro kaga imaanaya axmaarada iyo qabaa'ilada gaalada ama Oromada loo yaqaano. gaala waa magaca labaad ee loo yaqaano Oromada, waxaana si gaar ah loo dhihi jiray Oromada gaalada ah ee aan diinta Islaamka qaadan. waa kelmad af carabi ah oo noqonaysa qaala laa ama gaal laa dhanka lahjadaha carabta marka laga fiiriyo, waana hadalkii ay dhaheen kuwa aan islaamnimada qaadanin kadib markii diinta Islaamka loo bandhigay. qarnigii 19aad ee miilaadiga, magaalada Harar oo ahayd caasimadda muslimiinta waxay noqotay magaalo matasha kaliya muslimiinta ku nool gudaheeda, laakiin awood cilmi, diin iyo dhaqaale u gooni ah leh. sanadku markuu ahaa
1855 miilaadiga waxaa Harar si dhumaaleysi ah ku soo galay nin u dhashay dalka Britain oo la oran jiray Richard Francis. wuxuu ahaa sirdoon u adeega dowladda Britain, laakiin markii uu soo galayay magaalada Harar wuxuu iska dhigay nin muslim ah wuxuuna sheegtay magaca Sheekh Cabdullaahi. wuxuu ahaa mustashriq diinta islaamka si fiican u yaqaana. wuxuu kitaabkiisa lagu magacaabo iktishaaf Harar aw khatuwaat al-ula fi sharqi Afriqiya helidii Harar uu ku sheegay in uu Harar ku sugnaa muddo 10 beri ah sanadka 1855. wuxuuna sheegay in halistii ugu weyneyd ee abid uu u badheero ay ahayd tegitaankii Harar, walow uu isaga oo nool ka soo laabtay, laakiin waxa uu tilmaamay in uusan badbaadi lahayn haddii uusan magaca Sheekh Cabdullaahi sheegan lahayn. awoodii imaaradii Harar markii ay aad u daciiftay waxaa sanadii 1875 miilaadiga Harar iyo Sayrac ilaa Barbara yimid ciidamo masaari ah oo ay soo dirtay dowlad islaami ah oo Masar xukuntay, xaakimna ka ahaa nin la oran jiray Khadiyuuj Ismaaciil. sanadku markuu ahaa 1884 miilaadiga waxaa dhacay shirkii Berlin ee Afrika lagu qaybsanayay, waxaana gumaystihii reer Yurub masaarida ku qasbeen inay ka baxaan dhulkii ay yimaadeen. Harar waxaa ku hadhay imaaradii Itaalka darnayd ee ay hadheeyeen weerarada aan kala joogsiga lahayn ee kaga imaanaya boqortooyada Xabashida iyo qabaa'ilada Oromada. sanad kadib bixitaankii masaarida ee Harar 1885 miilaadiga boqorkii Xabashida ee xilligaasi oo la oran jiray Mililikii labaad ayaa magacii Abyssinia u bedelay Ethiopia, wuxuuna waraaq uu ku dalbanayo in uu si nabad ah kula wareego Harar u soo diray amiirkii magaalada Harar, Amiir Cabdullaahi Maxamed. amiirkuna uu iska diiday dalabkaasi. boqorkii Xabashida wuxuu soo qaaday dagaal ka dhan ah imaaradii Harar. Oktoobar 1886 ayaa Amiir Cabdullaahi iyo Mililikii labaad dagaal ku dhex maray webiga Baraka, waxaana dagaalka lagu jebiyey ciidamadii Xabashida. kadib sanadkii xigay Mililik wuxuu soo qaaday dagaalkii hore ka culus, isaga oo wata in ka badan 30,000 oo askari hub casri ahna wata. Mililik oo hogaaminaya ciidamadaasi awoodda intaa la eg leh wuxuu weerar ku soo qaaday magaalada Harar. isla sanadka 1886 waxaa dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariistee. boqorkii Xabashida ee Mililik inta uusan weerarka ku soo qaadin magaalada Harar wuxuu waraaq u qoray ciidamadii Ingiriiska ee fadhiyay Cadan, iyaga ayaana u dejiyay qaabka uu dagaalka u qaadahayo. 1887 Mililik wuxuu qabsaday Harar, wuxuuna baabi'iyay dhammaan raadadkii islaamka, kutub fara badanna waa gubay. waxaa sidoo kale uu dab qabadsiiyey masaajid fara badan. masaajidkii ugu weynaa magaalada oo masaaridu dhiseenna wuxuu u bedelay kaniisad, wuxuuna Mililik magaalada madax ooga dhigay Raas Mukanan oo ahaa Xayla Salaasa aabihii. sanadii 1888 Faransiiska iyo Ingiriiska oo ka mid ahaa isticmaalkii reer Yurub waxay ku heshiiyeen in Ethiopia loo daayo magaalada Harar. Raas Mukanan oo booqasho ku tagay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga waxaa la soo siiyey saanad ciidan oo aad u fara badan iyo 34,000 oo madfac. kun 1887 waxaa gabi ahaanba gacanta muslimiinta iyo Soomaalida ka baxay magaalo madaxdii muslimiinta ee Harar, waxaana xigtay in gabi ahaanba gobolka Soomaali galbeed ama Ogaadeniya uu galo gacanta gumaysiga Ethiopia.